wakaaladda jidadka iyo horumarinta Somaliland ayaa bilowday qorshe cusub kuwaasi oo lagu ogaanayo wadooyinka dayacan ee dalka, waxaana hay'addu lixda gobol ee dalka u kala dirtay jeneero loogu talagalay inay soo sameeyaan xogta ugu horeysa. Waxaana ka warbixiyay jeneer Cabdulaahi Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cali Jawhar oo barnaamijkani iyo qaabka loogu talagalay ka warbixinaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Oo aan in badan aan laga qaadin dhaato ama macluumaad, waxa ugu dambeysay baan u malaynayaa 2000 baa ugu dambeysay road infantry ama survey laga qaado xaaladaha ay ku sugan tahay wadooyinku, ama ahaadeen kuwa laamiga ah, ama ahaadeen kuwa kale graafalka ah, ama aynu dhahno kuwa caratuulka ah, ama kuwa dhulka aba. Macluumaad laga qaado waxa ugu dambeysay 2000 baa ugu dambeysay. Waxaan ku faa'iidnay 2000 intii la qaaday ee dhaatadii la helay inaynu ku samaysano bridge-yadii ama kaabadihii ama wadada Berberi Corridor dhibtay qabtay waaga dhulkii go'ay oo dhan la sameeyo mashruucaas. In fact waxa weeyaan 5 sano ahaa marka 2000 baa ugu dambeysay dhaata lasoo qaaday. Marka dhaatadan maanta la qaadaya ama macluumaadkan maanta la qaadaya la baadigoobaya waxa weeye in la helo wadooyinka laamayda ah ama aan laamayda ahayn xaaladda ay ku sugan yihiin. Xaaladda ay ku sugan yihiin marka la helo waxaa lagala soo baxayaa wixii la qaban lahaa ee balaan noqon lahaa ama sanad ama 2 sano. Waxaa jirta in fact xaqiiqda marka la sheego maanta oo kale oo aan dhaatada 18 sano ugu dambeysay kolba meesha goodun baa lagu ordaa, laakiin hadda kadib lagu ordi maayee waxa la qaban doonaa oo priority ba loo kala samayn doonaa oo kaabad walba oo ku taala wadada ama bridge walba oo ku yaala ama laamida dusheeda wadada dusheeda wixii ay qabtay macluumaadkeedu xafiiska RDA oo la yahay. Geesta kale waxa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi Maxamed oo faahfaahin ka bixiyay ujeeddada looga gan leeyahay in wadooyinka dayacan ee guud ahaanba dalka sidii loo ogaan lahaa loogana shaqayn lahaa. Maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Waxa bilaabin doona barnaamij inoo bilaabin doona 29-ka bisha oo lagu qabanayo jaamacadda oo tababar kale la furi doono iyo barnaamij la yiraahdo horumarka Soomaaliland wuxuu ku jiraa wadooyin wanaagsan. Barnaamijkaasina wuu soo socdaa, kana waa buddhigiisii. Xogta ayaa muhiima in la helo. Baabuurtii waxay u baxayaan waa 6 tiim oo u baxaya 6 deeni gobol ee waaweynaa ee Soomaaliland. Sawirka aad aragtaan iminka waa waxa weeyaan si detailila oo ama taqaanaa xoogaa baan sanadayaa saambal ahaan nigu soo qaatay waa gobolka Sool weeyaan oo maabkiisii lagu soo sameeyey oo wadooyinka haddii ay noqdaan wado laamaya iyo hadday noqoto wado kale oo garaafla ama ciida ama wado cad ah haddii ay la ku roon yahay. Waxa weeye waxa muhiim ah in lixda gobol ay u baxayaan 6 tiim oo lix baabuur baa u baxaya. Baabuur walba waxay qaadayaan dhibe injineer. Baabuur walbana waxaanu ka keenay gobolka oo gobolka Sool oo kale iminka Laascaanood. Baabuurka waxaanu ka keenay Laascaanood gobolka ka shaqeynaya oo si feer aan ugu qaybinay shaqadeena. Waxaan ku dardaaraya inay waajibaadkood ka soo baxaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xilka inagu asturo resulti fiican oo jawaab fiican aanu ka helo mustaqbalkana aan si fiican wax noogu tara horumarkeena mustaqbal ee waddankeena guud ahaanba. Ugu dambeyn waxaa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland Cabdulaahi Abukor Cismaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Wadooyinkeen waa wadooyin aada u gaboobay oo life spanka loogu talagalay dhaafay. Iminka kharashka ugu badan 130 ayad waxay ku bixisaa dayactirka wadooyinka, laa ku dhowbay ku bixisaa iyadoo tii cusbeedna la dhisayo. Marka qorshaha dhowna waxay noogu jira insha allah haduu alla ka dhigo. Marka inaga xogta helo in la samayn doono insha allah unities ka shaqayn doona inay dayax tiraan wadooyinkeena si caalamiya oo kale. Haddii kale mar kasta waxayna kharash karaynaysaa koos fara badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu hawshan isugu dhimaadno. Xamse Jaamac Xuseen, Owowo, Star TV, Hargeysa.